ururka marmar international jarati ayaa habeenkii xalay xaafada balbale ee magaalada jabuuti ku qabatay munaasabad ay mariyay iyo agab kale ku gudoonsiinaya arurta ka dhalatay qoysaska danyarta ah ee xaafadaasi munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale waxaana sheegay in ururku qabtay hawl muhiim ah oo ay adduunka aakhiraba ka dheefayaan mahadalale xagga isku keenay anigu waan la farxay maanta waan la dhacay sida quruxda badan ee hawshan u soo gasheen waa wax ilaahay loogu mahadnaqo ilaahayna horeyba u yidhi kiina wax haystow kan wax haysan taageer kan kuu ilaahay wax siiyey iyo kuu wax siinba allaale marka ninkii wax haysan in laga warhayo waa wuxuu ilaahayna idmay oo amar uu ilaahayna siiyey maanta xagga waxaan ka arkayaa farxad ciyaal shalay waxay ku taga haysan iskool oo maanta berito la teenigii ku galaya waa farxad weyn weeyaan aniguna waan si fiican baan ula dhacay wallaahi billaah marka taana inay tan un ku joogsan waa inay saanun u sii socoto dhar ha noqoto waxbarasho ha noqoto siduu soo sheegay macalinku iyo gargaar sidii reerihii wax haysanba loogu gargaari lahaa hadal waa la dhameeyey ma sii badinayo waa mahadsantihiin hawshuna saa u sii socoto ilaahayna ha nimadeeyo bulshadaana qolladii soo qabanqaabisayna marmaar international marmaar jabuuti waa mahadsantihiin allah hanila garab galo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu iyo wanaagka iyo taageersiga iyo waxsoolaqabadka kaas ayaan uga mahad celinaynaa marka goobaad oo mahadda goobaad iska leh kulley iskumaan istaagin inaan ka sheekeeyo ururka waxqabadkiisa iyo hadafyadiisa oo kulli afayeena jiro laakiin waxaan rabaa inaan waxoogaa mahadnaqa aan halkan aan uga mahad celiyo intayna joogta iyo intayna hawsha leh waxaan arkaa halkan uga mahad celinayaa dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay ee waqtigoogii iyo maxaa dhahdaa awlahoogii soo bandhigay waqtigoodi soo siiyey waxaan kaloon uga mahad celinayaa xildhibaankeena xasan aadan geedi oo isaguna caawa halkan buuqasho nagala joogo waxaan kaloon uga mahad celin waxa iyaguna dareenkooda muujiyey xubno ku hadlayay waalidka xaafadda iyo caruurta deeqda ka faa'iidaysatay marka waad mahadsantihiin walaalahayga gadaaga gaday ee niman iyo naagale maashaa allah marka guddoon baan iga leenahay boqolkiiba boqol abaalkiina ma gudi karayna maashaa allah ilaah baana mahadda iskale ni garansiiyey ilaah baa iskale oo wax waliba ilaahay garansiinta ilaahay weeyaan ku faraxsanahay deeqda la isiiyey waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii isiiyey adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.